الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته برigee hore ay soomaalidu geel leedahayd ee xoolo dhaqatada ahayd waxay ku mahmaamin jireen kullu fitnatin inda geel fitna kasta waxay ka bilaabataa geel sababtoo ah geel cabitaankiisa iyo oodistiisa iyo waxaas la isku qasan jiray qaska iyo fowdada doorashada Soomaaliya maanta ka socota waxay ka bilaabatay labada kursi ee 237 239 hadaan labada kursi la daweyn oo aan dib loo sixin oo dadkii lahaa lagu soo celin oo aan raaciyadii iyo dadkii lagu matalayaan lagu soo celinna de waxa weeyaan cudurka ka gala fardaha hadii laga dayo damir dawada lama gaarin wax allaal wax la daweeyay iyo wax la gaaraya toona ma jiro marka waxaan soo jeedinaynaa dhamaan dadka halkan jooga waa dadkii kuraasta iska lahaa waliba ku matalayay dadkii lahaa waxaan rabnaa in kuraasta dib loo soo celiyo la saxo habraacyadoodii iyo wax kasta maadaama guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka ee la kala diray laguna eedeeyay musuqa labadii lagu bilaabay guddiga khilaafaadku qabteen labadan kursi ay ahaayeen doorashada labadii kursi ee la qabteen waa labadan labadii hadii la xalaalayo macnaheedu waa wixii ka dambeeyo dhan oo iska xalaaloobeen marka hal booli nirig xalaal ma dhasho oo wax asalkeedu xaraan yahay wax xalaal laguma sii karo marka waxaan ra'iisul wasaaraha oo xafiiska korjoogteenaya doorashada Soomaaliland ka codsanaynaa in kuraastaas dib loogu soo celiyo si loo saxo oo ay cadaalad u helaan intaasan ka baxay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh tacalisa waku salaam salaam rabeey awl lacagti biilki maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sana ku dubaray maanta dad lacag heyd argaagi dhaafay معقول ما الحمد لله ما عاد سكري يسر الله الى سوء عشان امشي اه هلا حاجه وحوا ان لبنا كنت توسي شافتان وكان ربا ما خوغو يدل قا بار بار حل لهم هاي معقول ما هاي شايف اخبار فرح الله انكو هاي ترعنا اخبار فرح الله انكو هاي يشك هذا ايه ما هو حطوا راهم ضاع اخبار فرحه ده لو وش وش او كو غوليس سامت انها وحان كو غوليس انا اويا ايغا سو مرض ما يمرنيس وبتا جا كو غوليس طول ما انا كو قايد دم دم بي يمرنيس كو دخل دك بعد دغان كو دغا بجا لا حطان قال لي سالي انا هي هي فرحه دي شي انا وحان كو غوليس 10 غران او ذهب والله shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleysto macaamil ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarida Hyundai cusub, Bajaj lacag iyo hadiyado kale